madaxweyne ku-xigeenka wasiirada dr edna aadan diblomaasiin dalka nagala jooga safaaradda taiwan ee taiwan madaxda kale murtisharafta mudanayaal iyo marwooyinba waan salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii sharaf bay noo tahay iyo farxad inaan ka soo qayb gallo dahfurka buuggan xogsidaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaan ku hambalyaynayaa kuna ammaanayaa wasaaradda arrimaha dibadda tacabka badan ay gelisay si ay inoogu diyaarin lahayd oo inoogu soo bandhigi lahayd buuggan xogsidaha soomaaliland tacab badan baynu gelinay soo saaristiisa waxay inoo haray inkoo inoo dhiman sidaynu tacab kale u gelin lahayn fidintiisa waxaynu u baahanay in loo meelo labadaba ku fidinno buuggan ta koobaad inaynu ku fidinno soomaaliland dhexdeeda waxaynu hadii jeer u qaadannaa in dadkeenna reer soomaaliland khaasatan dhallinyaradu ay si fiican u yaqaanaan taariikhda iyo sooyaalka soomaaliland laakiin saa maaha marka cidda ugu horreysa inu u baahannahay inaynu gaarsiino buug iyo xogtiisa waxa weeye waa dadkeenna siaynu dadkeenna u gaarsiino waxaynu u baahan nahay horta koob inaan af soomaaliya ku bedelno nuqulkiisu af soomaaliya inaynu helno ta labaad waxaynu u baahannahay inaynu badinno oo tiro badan aynu daabacno ilaa 20,000 ilaa 50,000 oo buug inaynu daabacno inu u baahan nahay waxaynu u baahannahay in buugga laga helo laibrari kasta oo soomaaliland ku yaalla waxaynu kaloo u baahan nahay in laga helo oo laga iibsan karo buug shop kasta oo soomaaliland ku yaalla ama dukaamada bugaagta iyo mid walba in laga helo waxaan ku talin lahaa in wasaaraddu ay isku daydo in gobol walbaba ay ka qabanqaabiso xaflad tan oo kaleo lagu daafuraayo buugga laftigiisa si loo gaarsiiyo gobollada waxaa muhiima xogaha ku duugan buuggan iyada laftigeeda in lagu daro curriculumka curriculumka iskuuladeena in lagu daro oo lagu barto waxaa fiican kolley waa ku tala jirtaan in websiteka wasaaradda laftigiisa isagoo electronica laga helo way fiicnaan lahayd barnaamijyo t v a in laga mataqaan in laga dhiso oo su-aaliya jawaaba ah oo dadweynuhu ay ka soo qayb galaan sidoo kale barnaamij radioga isaga laftigiisa in la sameeyo way fiicnaan lahayd in lagu xayeysiiyo bilboordhadan waaweyne magaalada bartankeeda ku yaalla hargeysiya magaalooyinkeena kaleba xataa in la serialise gareeyo oo cutubcutub joornaalada bug lagu soo qoro maalin walbaba ilaa inta u dhammaanayo laftigeeda way fiicnaad intaaso dhan waxa weye waa dadaal aynu samayn karo sidii xogta aynu gaarsiin lahayn dadkeenna way dadkeennaaba runtii kaba warhaynbaba ta kale waxa weeye saynu u gaarsiin lahayn ajanabiga saynu caalamka u gaarsiin lahayn qodob kale waxa weeye cidda ugu horreysa inu u baahan inu gaarsiina waa soomaaliya soomaaliya taariikhdeenna dee ma hayso waa inaynu gaarsiino waxaanu kaloo u baahan nahay cidda qadiyadeenna danaynaysa amba dana naga xidhin inaynu gaarsiino waxa ugu horreeya ururka auda ururka auda waa inaynu gaarsiino waddan walba madax walba iyo maxaa iyo wasiir walo khaarijiyeedba waa in cid kastaoo ku soo kallaaday xafiiska auda addis ababa uu qof waliba koobo gacanta aynu kaga gelino sidoo kale unta waxaanu u bahan tahay unta is hortaagno qof kastoo uenta galaayaba inaynu koobi siino haddii aan layna maqlin oo layna arkin ma jiro iminka tuulkii baynu haysanaa waxaanu ubaana tuulkaas si aan u adeegsanaa u isticmaali lahayn sidii dhawaaqeynu u gaari lahaa meel kastaba maqribiya mashriqba safaaradaha waddankeenna jooga iyaga laftigooda waxaa looba mid walba in gacanta looga dhiibo oo loo geeyo xafiisyadeena dabadda mid walba koobiyaal ku filan waa in la siiyo dabadda waxaynu ku leenahay jaaliyado reer soomaalilandna maraykan ilaa australia waxaanu u baahanay jaaliyad walba laftigeeda inaynu buugga gaarsiino tiro badan weliba aynu ka gaarsiino way fiicantahay haddii buugga inta si fiican loo daabaco xitaa amazon laga iibsan karo amazon websiteka online laga iibsan karo runtii aad bay u fiicnaan lahayd dad badan baa jecel oo u baahan macluumaadka halkan ku duugan waxaa fiicnaan lahayd iyada laftigeeda inaynu carabi iyo faransiis labadaba aynu inaynu ku tirjunno si aynu u gaarsiino waddamada west africa oo inta badan ku hadla maxaa yidhahdaya faransiiska afrika qaybteeda maxaa waqooyiga oo ku hadla af carbeed jasiiraddan carabta
si nuu gaarsiino ee qadiyadeenna. Way wanaagsanaan haddii laftigeeda in daahfur loo sameeyo inaynu soo marro wadamada inoogu muhiimsan caalamka, kuwa Mareykanka, kuwa Afrika, kuwa Carabta iyo meelaha kaleba, qaaradaha kaleba, waa inuu furo daahfur aynu ku marti qaadno dadka mudanta ee wadamada aad iyo degan. Iyada laftigeeda way wanaagsan tahay inaynu bise BBC-da iyo raadiyadan amba barnaamijyadan telefishinadan Aljaziiro kale iyo inaynu ka sameyno barnaamij aynu ku baahino oo dadko dhamay kula socdaan. Marka qiimaha tacabka aynu gelinay wuxuu midho dhalaya oo ku xidhan yahay intaynu gaadhsiino. Hadduu cid gaadhi waayo dee qiimo ma leh. Marka dadaalka labaad aynu u baahanahay imika laga doonayo wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeye sidii buugga ay ku tabceen xogta Soomaaliland sida loo gaadhsiin lahaa dalka iyo dabadiisa. Aad bay u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.